Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo, ayaa biyo gaarsiiyay dad shacab ah oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo barakacayay deegaano ka tirsan degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Dadkan waxa wey hadda waxay kasoo jeedaan qaybna waxay kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, qaybna waxay kasoo jeedaa Jubbaland. Waa isku duwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland oo gaaray degmada Baardheere, waxaana uu qayb ka ahaa dadka mas-uuliyiinta ah ee shacabka halkaasi ku sugan gaarsiiyay biyaha. Isku duwaha ayaa sheegay in shacabka guud ahaan ay wajahayaan xaalado kala duwan, waxaana uu intaasi hadalkiisa raaciyay in dad kale oo aad u far badan ay soo socdaan, kuwaasi oo ka soo qaxaya abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Sida u jeedaan, waxaa u sameynay biyo dhaamin, waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, gacan caalami iyo mid muxuu ahaa goboleedka Jubbaland iyo mid federaalka labadaba. Dadkan afar sano waxaa waaye wax masaga oo u baxay ma jiraan. Awal waxay ku noolaayeen masagadii abuurtaan, bay bakaarinta gashtaan, bay ku noolaayeen, xoolihii way ka dhamaadeen, beerihii uma bixin. Dadka hadda kuwan hadda imaadeen maana kuwa kale way soo socdaan. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markaad isu gargaartaan ayaa idin gargaarayaa. Waxaan leenahay dadweyne muxuu ahaa nimanka hadda waxaan la ahaan rabaa in la hadlo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed dadkan waxaa weeye dadka idinka u ahaydeen xildhibaanka iyo u ahaydeen muxuu ahaa wasiirada u ahaydeen weeye. Dadkii aad wasiiradii xildhibaanka u ahaydeen hadday dhammaadaan cid aad maamulaysaan ma jirto. Waxaa weeye inaad intaa iskaashataan dadkan waxaa weeye hadda waxay kasoo jeedaan qaybna waxay kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, qaybna waxay kasoo jeedaa Jubbaland. Dadka hadda raba inay maamulka qabtaan oo lacagaha badan ku bixinaya inay kursi ku helaan, waxaan dhihi lahaa lacagta ku bixiya dadka idala dhashay badbaadiya, markaas Ilaahay baa idin siinahaya maskab fiican iyo shaqo fiican aad heshaan insha allahu biidni illahi kariim. Dadkan waxay degan yihiin meel u dhow degmada Baardheere. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.